سهل ما هتعلين تو صبحي الله كينا بعلم باسو سيادة وسامية كونكي سفركي قدن بينا سهل صوفتوير أياني دين سداي بوشي هموغان مرون ماان كما كوهيسي سمي سمريك أما وبسيدة الدنيا دو أي حقاها كهلان موبا هانتاي هليد عشرة موقال تيسر له كفايديسي عشرة BDF أو تكنولوجيا دو كودي هانتاي سهل صوفتوير هوستين أرفانتايسبان صوفتوير ديفلومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سمينتو وبسيدة عصرقا يسور تقلين تبارشاد عشرة دو كمبيوتر كا نعيدي سكلا دوين هرقلين تا برنامجها شركاتو هكو شاقيان إلو يقانو database program سهل صوفتوير وقو كالي تعلين تيسر له يا عشرة مهم كوا سهل صوفتوير وحاو كويا لا مغالا دلاس عاند حارونتو قبل كالسول هموغانين سهل صوفتوير hosting advertisement and development software database and web wixii faafaynta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada hamuuganin sahal software assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markale daro macal maxaa jaamacadda timki shirkadda sahal software wa installaynaa meel ka soo dafaa caalamka joogtaan waxaanu socday barashada casharadii ku saabsanaa dag easyga barnaamij ka mid ah barnaamijka accounting package software ka ama xulugu xisaabsado dabcan waxaan soo sharaxay laba cashar hore haddii aad la socotay laba cashar hore casharka saddexaad marka maanta waxaan ku yigi doonaa how to create a new company sidee loo abuuraa company cusub wadooyinka aad mar lahayd ayaan ku sharaxi doonaa haddii aad laydmo la socdo marka faylkeena waa ka desktopka ii yaala isaga ayaan horta furaya laba jeer ku dhufanaya kadibna waxaan ku soo kacayaa furniture factory aad u jeedid barnaamij example iska ah oo database ah oo dhagaysi weyd jawaabahan soo dhigeen markaan company cusub abuurayo waxaan tagi doonaa file kadibna waxaan ku dhufanaya open marka open ku dhufto halkan waxa iman doona waxa laa wixii company ah ee ku abuuran dhag easygan computerka ku duwan hadeerto waxa ku jira waxa badaa tijaabada ah ayaa ku jirta markaan company cusub abuurayo waxaan ku dhufanayaa badanka add ayaan ku dhufanayaa oo ah macnaheedu yahay abuur create company cusub ayaa abuur add markaan ku dhufto magaca identification name ka company gaas ayaa la weydiinayaa saa darte waxaan la yeeyaa school salaam waxaan la ilaahis school oo kala tusalahan ilay school halkan ogow magaca laga lagu ogol yahay waa 18 xaraf ugu badnaan hadaan ilay school company hada raaciyo dabcan marka waa 18 xaraf ka badka yeelan marka magaca aad gelis halkani waa ku talagashaa saaka ka talagashaa halkan baadka meesha uu dhigayo database kan ilay school hadhowta xogta ardayda iyo xogta schoolka uu ku hayn doono halkaasna waxaan rabaa inaan halkan si raacsado iraado folder iraado ilay hadder iyo abuur oo ii dhixdhig folder ka account ka ii dhixdhig account kan wuxuu dhixiyaa folder ka dhagaysi wuxuu kugu dumiyaa sidaad oo inaga hor u soo sharaxay dabadeedna halkan waxaan dooranayaa nan kadibna intaas ayaan ku abuurayaa waxaan leeyahay okay ama F12 ayaan taabanayaa database kan hadder hore ayuu u jiray ayuu leeyahay magaca ma ka bedelaysaa you wish to add them to the company file marka ilay saday hore jirtay waxaan leeyahay mid kale ayaan ba abuuranayaa say waxaan leeyahay add school kale aan ku tijaabiyo say aan ku eego waa iska qorto primary school oo kale halkan akana waxaan dhex gashanayaa primary salaam aan ku qoranayaa kadibna halkan waxaan leeyahay nan dabadeedna waxaan leeyahay okay u fiirso marka hadii uu folder kan hore u dhex jiray database kiga kan folder kan uu qabsanaya hadii kalena uu hor u ka yeelay waxaan leeyahay okay hoos wadaarta marka uu socdo caadi ugu duubaya marka folder ka cusub halkaas ayuu dhex abuurayaa inay dhex dhigayaan okay primary hadaba open company list ka ayuu dhex galay primary soo dhex galay marka primary furanayo laba jeer ayaan ku dhufanayaa primary si uu soo furmo halkana u fiirso way isbedeli doontaa wayna la socotaa dabcan way isbedeshay waad aragtay inay isbedeshay dabadeedna hawshii ma dhammaan haddana kambanigii iyo folderkiisi uma soo abuurtay laakiin waxay iga dhiman meesha ku yaalay telefoonada laga heliyay adresskii oo dhamma iga maqan marka waxaan tagayaa file dabadeedna waxaan ku dhufanayaa easy setup si aan u dhammaystiro information kambaniga marka waxaan leeyahay add company information ayaan ku dhufanayaa click sinayaa si aan information kambanigan u geliyo dabadeedna waxaan leeyahay iskuulka waxaan leeyahay si kasoo qaad aan iska ilaado Nuruddin primary school oo kale tusaale ahaan xagu ku yaala waxaan leeyahay si kasoo qaad u dhow ayaan leeyahay sahal software college ayuu u dhow yahay magaalada ku yaala waxaan leeyahay walaascanood gobolkuna waa sool wadanku waa Soomaaliya
taleefannada mid kamid ayaan qoraya si ka soo qaad mid kamid taleefannada ayaan qoraya marka waxaad ogaataa marka halkana taleefan labaad oo miimad u jiro laga soo wacayood ku qoraysa faxsada labaad ku qoraysa intaas ayaan kaga baxaya information company ga dibadda waxaan leeyahay okay ama F10 oo ah okay la macna ah wuxuu leeyahay company ga sadabkiisa ma dhameysay waxaan leeyahay ha waxay dhiman halka waxa uu isaxay oo soo gashay sadab account period ayaan ku dhufanaya dibadna sanadka la furayna waxaan leeyahay waa 10 bisha kobaad 2015 tusaalahaan kadibna waxaan leeyahay okay yes dibadna waxaan leeyahay okay wadaartay marka Nuruddin Primary School ayuu isu bedelay u dhaw Saal Software College laas aanood sol waxa xogta halka ay ugu qoray sidaas markii company gii uu igu abuurayay hadaan iska xiro lagu yiraahdo company gii soo fur hadiraan abuuray account kan ay laba jir ama desktop file ka saaran laba jir ku dhufanaya ka soo furmay office waa furniture factory ki hore ay tijaabada ha ee dhagiisu ay ku soo rideen ayaa furmaya ki hadiraan abuurnay waxan ka soo heliya file dibadna waxa la yahay open kadin waxaan leeyahay primary school salaan ayuu ahaa magaciisu laba jar ayaan ku dhufanaya dabeedna qaabkaas ugu furay ku shaqeynaya ogow markaas hadhowti xogta aan gelinay way markaas kamid ugu furayahay hadaba markasta aan soo furanayo si default ugu noqdo kan dambe aan sameeyay oo hadaan ku raaciyo casharkaaga waxaan tagaya file waxaan leeyahay open kadin waxaan leeyahay primary school kan ha noqdo default macnaheedu yahay markasta oo desktop ka file kan dhagaysiga laga soo kiciyo primary school ku hore iska furo waxaa dhici karta in 10 iskuul ama 10 shirkadood halkan kugu jiraan marka number 1 ka aad ugu shaqada baan tahay ayaad marka default ka dhiganaysaa kuwa kale haddii marka duta ayaad soo furanaysaa aan iska xiro aan ku jaabiyo aan ku tuso ku taabsiyo dabeedna aan xidno marka haddii ku dhufto toos waxa uu soo furmay marka Nuruddin Primary School ayaa soo furmay oo u dhaw Salad College baan u jeedaa si aad darsan marka qaabka kambaniga cusub loo abuurto qaabka kambaniga loo soo furto iyo qaabka default loo dhigo kambaniga casharkan ayaan kugu dhameystay saddexda mowduucba iga daba sameeyo iga daba tijaabi khayr badan ma ku rajaynayo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh